هي هرتا حرقة قفك بلاد مقادة حرقة هدو دم بيقولوا هرتا وابا ده حرقة ولو سمي لكن أنا قا سيدي إمكا أن لي جوهر يمي أما المحاية تولي وحلوس أمري وحنو أركي هرانا والا يشرقوا ليو قرقيقا واني كهر ليو والا صوير لي أن وانا لي بار واي عدي أن إن انت يدي جشي يوضو أنا قا لي مودة يو أن تلسك بوليسك أسره وحنو قاين ورباهين تقار قبصدو يري قبر دولادو كأمان لا أدهايبا ور عادين إنسان إدي وحكي دي شيء إنا فضل بين جذب تيدو أو هاي استات إن أنت تيدو كل عادينا إن أو أنا سنة قانة ولي بدت كي سنة إن كرس جنا دوا وريكت إنا فضل ولي جي فدي مايو ما أنت أنا إنا فضل بعصا أمري سيد بوليس كو حلو جوسو شجع ناس خردم بهيت وحوين هدي أنا جحتا لنا يرو أما كنترول كل نقول تشي مشكلة مهاتين بابور عيد أنا أو يا عيسى أو أرجع إحنا جلسي أو مجال يريد أرجع إحنا جلسي أيال جوسو كي يوحنا لو جوسو دي جارجا إن دد وح كل أي سارين هين تاسن أنا وكحمة هاي مركي لأن كاني ماشي عند أنا جاي أنا هستا أنا كهرلي أنا هستا أنا قد لي ما بحد كرتان وارن بقى إيه كان كرتان حتى هدي المحاه تولي نوي حلا دونين إن ما دي لي جلها له سد أود بن أني إن ما دوب ماس أصلق أبدال وجوه دترني ولي حدنا إن ما له هستا إن ما دي سبب لوجو هستا أنا ما شرتو وحلو جوه هستا رودات سدي ده وح شقين يسر عقاقة هبل بانو اسكعلنا ما هبل بانو ابن محاد ولا سعوتي انك على حرينو ان باع مسترى وحانا لا حريده ارنت دكدا وح خلخل كل نوق لي يسل دقيد النوقي ارنت دكدا يا عبسي دك اي كبقيان ديغانك ساحل ددك دغون او دن دولدو ايو قالتي ان يهين دد دلك كو اخطر فودا كو اه مدحوينا هو مقليس ان هانتبي لها ان هل ليس سامح حدنا ولا ان دقرانتو ayaa lagu eegaya cid horumar ka soo jeeda ka soo horjeeda anagu horumar kama soo horjeedno waa la ogyahay meesha hadii aanay xitaa reerka maanta degan runta markaan isku sheegnay aanay deganayn koob lagama dareen oo reeraha qaar degay waayo reeraha maanta wax ku boobaya dowladnimada ama cid walba leh dowladda ku jira ee suraakada ee cid walba ka soo jeeda reeraha Soomaaliland wallahi meelaha hadday leeyihiin lamaba galeen bal aanu islaahay oo aanay ciise musaas deganayn biyana lagamaba cabeen hadii waayo barkad baa qaarkood laga dhex qodan kari waayay runta in la isku sheegan weyn ama aan dowlad noqono baan leeyahay anigu umadan oo isku timi bariga galbeed baan ama aan dowlad noqono oo aan waxaan isku wada dirsanay ku heshiino si saami saxana aynu qaybsano hadii aanay dowlad ahayn reerashaad isku soo gashadayay inaan noqono qof waliba gurigiisa har ka qoto waxaan doonayaa inaan in yar ka hadlo arintii shirkadda DP World ee dekedda Berbera maanta la leeyahay maxay heetolay waa lagu wareejinaya waxaan doonayaa dadka inaan in yar u iftiimiyo intaas waxay tahay dadka waxa loo sheegay inay dadka shirkadaasi inoo dhisayso deked 400 mitir oo lagu kordhinayo dekedda waxaan u sheegay dadka inaan maanta talaga wada hadlaya ama dadka loo shirshirinaya ama odayaasha loo shirshirinaya ama inamada xukuumadda u shaqeeya ay dadka kolba meel ku ururinayaan aanay ahayn ee ay tahay wada hadalka dekedan hore ee aynu haysanay sidii loo wareejin lahaa ee ay noogula suraakoobi lahaayeen deked cusub oo imika la bilaabayaana aanay jirin marka waxaan leeyahay dadka war wixii laynoo sheegay wixii maaha wixii laynoo sheegay iyo wixii aynu aragnay ee dadku loo wada sheegay agreement-ka ku qornaa aynu ka biya diidnay ayaa weli la wadaa dekedii cusbaydna lama sameynayo imika lamana hadal hayo dekedeennan baa la doonayaa inay 560 qaataan 530 laynoo soo reebo kadib markay teennan ay qiimeeyaan ka bacdi ta kale haddana ay maxay heetolay ay kadib galaan haddii dekedii cusbayd imika nimankaasi ay dhagax dhigayaan oo bilaabayaan anakaaba soo dhaweynayna haddii ay dekedeenii hore doonayaan in ay dekedeenii hore wax inagu darsadaan ta inala ma laho inagu darsan maayo ma ogolin ee arintaa laga fuujignaado baan lahayd dadka oo yaan la oranin kolba waxaan la sameynayaa waxaan bal sameynayaa waxaan ay soo qorteen iyo shirkadda waxaan ay ku heshiyeena wax umada reer Soomaaliland anfacaysa maaha umada reer Soomaaliland waxaan u sheegay dekedda had iyo jeer waxa weeyaan dadka qaar waxaad moodaa gobolada kala joogaba inaanay fahansanayn dekedda micnaheeda war dekedda wax weyn dekedda ma la reernimo laguma sheegan laakiin dibta ka soo socota baa la og yahay dekedda umad badan oo reer Soomaaliland ku nool ciidankeena laga siiyay mushaarka nin carbeed looma daba fadhiisan askarka Soomaaliland mushaarkiisa nin carbeed loo daba fadhiisan maayo waxaan leenahay dad yahow meel uga soo wada jeesta wixii khaldan
wixii saxsanay wadaan nabal idinkaba haydu tusaano dadku hortooda ha keenaan lobin kale ayaa haddana imika la bilaabay oo ah in la hunguri gelinayo reeraha qaar oo la leeyahay dowladdaad arkaysaan waqtigeeda dhamaaday dadka qaar ay xilalba ka sugayaan war kuwii horaan waxba qabanin maanta reerka isla maanta lagu soo jiidanayo xil baa lagu siinaya maxaad ka shaqaynaysaa halkaad ka shaqaynaysaa ma fadeexadii ceebaad soo doonaysaa dhooqadaasa faraha laguna jiraay mayd la soo gelinaysaa adiguna waxaan leenahay inta u hadhay muddada u hadhay waxaan maqlaynaa in haddana sanad ay alaabta ku xidhxidhaan oo kale ay doonayaan ama dekedda ay ku hantiyaane inta u hadhay waxaan leenahay dadka ha u fuutignaadaan waxooda wixii wanaagsan ee wanaagsanna aynu meel uga soo wada jeesano wixii khaldan iyo boobka iyo dhaca iyo ixtiraam la-aanta iyo nimanka aan ahaynba inuu maanta madaxweynihiiba halkan uu ka talinayo afar inan oo iyagu danaystayaala iyo saddex dumarhi meeshii dhex cararayaan waxaan leenahay ma ogolin mana yeelayno dadkana waxaan leenahay ha laga soo horjeesto si iskumidana ha looga soo horjeesto.